aan ku bilaabay wararkii ugu dambeeyay ee Ethiopia naga soo gaaray ayaa sheegaya in shalay gelinkii hore ay xaaladda guud ee magaalooyinka Bahar Dhaar iyo Addis Ababa deganayd balse markii la xaqiijiyay in la dilay hoggaankii nabadgelyada ee maamulka xamaarada ahaana sargaalkii la sheegay in uu ka dambeeyay weerarkii afgembiga ee fashilmay ayaa waxaa durbadiiba bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayeen ciidamo kala duwan oo ka amar qaadanaya xafiisyada dowladda dhexe ee Ethiopia heerarkooda kala gedisan. Waxaa suuqyada lagu arkayay ciidamo aad u hubaysan oo gaafureegaya wadooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee dowladda Ethiopia. Dhanka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa waxaa xabsiga loo taxaabay saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Ethiopia. Waxaa iyagana subaxnimadan saaka la sagootin doonaa meydadka labadii sargaal ee tikreega ahaa ee General Sierra Mukennan iyo General Gazayin Abara oo la keeni doono hoolka Millennium ee magaalada Addis Ababa kadibna lagu aasi doono magaalada Maqala ee caasimadda Tikreega. Wararkii ugu dambeeyay ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee DDS naga soo gaaray ayaa iyaguna sheegaya in tan iyo markii uu dhacay afgembigii dhicisoobay ee Ethiopia ka dhacay ay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka socdeen kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayeen hay-adaha dowlad deegaanka Soomaalida sida golaha wasiirada, golaha fulinta, xisbiga iyo weliba baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Kulamadaasi oo ahaa kuwa lagu xoojinayo hannaanka dimuqraadiyadda dalka, adkeynta ammaanka iyo wada shaqaynta u dhexaysa hay-adaha heer federaal iyo kuwa deegaanka ayaa dhammaantood si guula ku soo dhammaaday. Golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo shalay yeeshay kulan degdeg ah ayaa ansixiyay qodobo kala duwan kuwaasi oo lagu sugay ammaanka deegaanka iyo dalkaba, waxaana qodobadaasi la ansixiyay kamid ah waxaa la mamnuucay in aan deegaanka Soomaalida lagu qaban karin shir aysan lahayn xisbiyada siyaasadda ee la aqoonsan yahay. Waxaa la ansixiyay in qof walba oo sameeya olole sharciga iyo ammaanka khatar ku ah gaar ahaan baraha bulshada uu mutaysan doono xabsi si looga baaqsado falal qulqulatooyin abuuraya ama hannaanka dawliga abaalmarsan. Waxaa iyadana wax laga bedelay nidaamka shaqo ee hay-adaha ammaanka iyadoo la xoojin doono tayada iyo xirfadaha saraakiisha hay-adaha dowladda ee kala duwan, sidoo kalena wada shaqayn dhow ay yeelan doonaan dhammaan waaxyaha kala duwan ee ammaanka dalku. Shirar gaargaar ayaa ka socda caasimadaha ismaamullada Ethiopia kaasi oo looga arrinsanaya afgembigii dhicisoobay ee shalay ay isku dayeen qaar ka mid a saraakiisha maamulka xamaarada. Inkastoo aan waxyaabaha lagaga hadlayo shirarkaasi loo soo bandhigin warbaahinta oo weli cid ogi aysan jirin, haddana inta lala socdo shirarkaasi waxa ay ka socdaan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga oo golayaasha kala duwan ee DDS ay kulamo gooni gooniya ku leeyihiin. Caasimadda deegaanka Axmaarada ee Bahar Dhaar oo uu shir guddoomiyey madaxweyne ku xigeenka deegaankaasi kadib markii sabtidii la dilay madaxweynihii ismaamulka Axmaarada Ambacho Mukannan, sidoo kalena deegaanka Tikreega caasimadiisa Maqale iyo tan oromada iyo dhammaan maamulada Ethiopia ayay shirarkaasi ka socdaan. Shirarkaasi waxaa barbar socda shir weyne uu leeyahay ururka EBRDF ee haya talada waddanka Ethiopia kaasi oo caasimadda Addis Ababa ka socda. Wasiirka gaashaandhigga Ethiopia Lamme Magarsa ayaa warbaahinta dowladda Ethiopia ee ETV u sheegay in ay dhacdadaasi ka dambeeyeen kuwa ku fashilmay halgankii siyaasadeed oo doonaya inay Ethiopia dib u celiyaan, taasina kuma aysan guulaysanin sida uu sheegay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay ku howlan yihiin sugidda ammaanka deegaanka Soomaalida mana jirto, sida la sheegay cid ka mid a ciidanka deegaanka oo ay la soo xidhiidheen kooxihii sameeyey afgembigaasi. Sidoo kale ma jiro mas-uul ka mid a xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo shaqo ku leh arrimahaasi inta la og yahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka ugu sarreysa waxay ku maqan yihiin howlo nabadayna, halka qaar kalena ay shaqooyin iyo arrimo kale oo muhiima ku maqan yihiin, waxayna caasimadda DDS ee Jigjiga ku soo noqon doonaan marka ay waajibkooda shaqo soo gutaan, sida wararkan helay sheegayaan. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska ee deegaanka Axmaarada ayaa xaqiijiyey in la qabtay
tarihi guud ee ciidamada liyu booliska ee gobolka axmaarada general tafarra maamo oo sida la sheegay qayb weyn kulaha afgambiga dhicisoobay iyo dilalkii loo geystay saraakiishi sarsare ee ka tirsana dawladda axmaarada iyo waliba midda federaalka Ethiopia ee sabtidii aynu soo dhaafnay ka dhacay magaalooyinka Bahardhaar iyo Addis Ababa general tafarra maamo waa sargaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada militariga ee Ethiopia kaasi oo lagu eedeeyay in uu isku dayay in uu afgambigii dhicisoobay kala qayb qaato general asaminow tasage iyagoona horay ugu wada jiray afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2010kii Ethiopia ka dhacay kaasi oo ay kaga soo wada horjeedeen xukuumaddii Malla Zenawi xilligaasi general tafarra ayaa noqday taliyaha liyu booliska gobolka axmaarada kadib isbeddelkii siyaasadeed ee Ethiopia ka dhacay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2018kii general asaminow tasage oo lagu eedeeyay in uu isagu ka dambeeyay afgambigii iyo dilalkii madaxda ee sabtidii ka dhacay Bahardhaar iyo Addis Ababa ayaa isna shalay gelinkii dambe la dilay sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliska ee dowladda federaalka ah ee dalka Ethiopia